سلام تاريخ تا ترى فسيمي وسكهد واتهي أبوان أدود ما هتصنت هاي سفي عن أياد أصرفتي أشكتي ونشر حضي لأن يرب بدن أياد بدن وشيل كهد تشوجاء وحي أمسيه أبوان إنه يهي نكا واحترية وكلياته لكن هذا واحد فانسي سي إنه يهي قف انتا كبلارن أد بدو ما هتصنت هاي قف انتا كبلارن وهي بدي يسوغانتي إيو حق مضب بدن حق رباني أيو كوليري هدتك واتهي هالكاسي وحن كنا فينا شرحه لبداسي كلمة دوت وحن وجري دونا قبل جديرته دالندول إريجا دالندول أي هل ده يقدر يستعجس إريجا دالندول حصلوا واحد لقيا ما كل ده أدق معلم باتهاي أبوه إنه باتهاي ما سوغان توه كده قد قصيده إريجا واحد قرني سلك واحد دوني سابر سيدت كلو جفيدي إريجا دالندول وربعته وواحد ربعته صامري هبل باصور دالندولي وانو دالندولي ورفعت يدال يهول قف صامري بلو صور دالندولي مركا قبل جن دالندول تيجان كلفتي سي أيان نبات جوري دعوة عروس باكو دعي هل كاسانو قبل جن درت وقف حين دالندول وعي حلي دي أنت ريح حصلوا وحن كوجي أسي أنا يهيد دوري يسقاشن كيم يلا حاس أيان تعالى أنا يهيد مرة الحج نهوته أنا حولا كوري عتري مرجان ويرين أنا بحي أيان أنا كدرت يوسح لوج بيو ولا دبر تريو كدي وحى صاح وصوصتي الكسيد هانتري يسيا بها مانت يسيد جيس كأفريكا أصاما إن دانو إن نبات جور كديجانك حالفينتو كدي من وحى من دوني نوتشي ددي دو حي هيدين للسمايو أما جاس أما دخول لجح وح كلا أول لجح جمع رمو إن للسمايو ها سيهانتا أيو جبا يو كورتاي أو سكاشن ذي إسوا أرار أصلة لا أرار تبدك الهرو مفهمان شيء عرارته لين هذا وحلا جاي عبادتكم يو هفيف وقفوا كأرارنا يو كنا هفيف رجعنا يو وحو أرن دوري استلوا جريني وشيء ها مركا تد كنا وحنا كأصلا هنا بلورت أنت عرارته أنا ويدن دول قادم كوي جاي يو مارك دول كوكل دول أنت رين وين داود سين دون وياه هدي على هنا كوي جاي سيدا وحو إلتو مانتا ولكو مانتا يجمع دوينا داو عليتيه رواقة عن فعل لقول دبني وارد تانغوراني هدي إذا أنك ديرين كرين لدن أيان توجع دريبا إيمان ولا محاد يقول لرسان لذو جبا يقول كل ليهيو نعبد الله رجاء لهون هذا الكلام ما نفدا لب أكل راني بدل ديرن روحي دحجري لقنا وهو هلسة دير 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 ديريو كمد ديردة نداب يحرار بيدحتال روح ما نصدوه مرتدار جدا مترى يلا شو سيدى رجع نكادو نضو قاعطة ليشوا يرهاي نرقو رقد بيرها نعيا خداوعين يك خداوعين نحي أبوين ندر ندبين نحال قلق يمادة نلنتي دت خيجا كتشي له ونلاقو في هذيني ورتلو قلعي نبركو توان لا يا إله ضاي نبهم كسو توسية لما أجدقي نلا أم بانو واجيريا اسمها رعيدي نعيوه بالدم بي أركان لذي عرياني لين بيل بيسوي ندو تهيو لما كل الكيدي كل لجاني مايان نحوهن ليل كلو علاية رجال كتاريخ الجري نقدم بيكرن نقدم بيكرن وكبير عرارتها هذان لنا عصي نافو لين من دلال البدن هدي نبرك الله صار نبتن إيه هدي الله ضرده لو ما دن لابما نايا إذا نايا إذا قيمة هنير لجاني مايعني ندابي واحد مودون لك حبورة هدي صار نايدا لي الله غشبو ولا منا الله راشو نبهاي كسي لادو سيدا دلانيدي هدي صار نحنتا لوب لقى ضرده ليل كبير فوبي لين عبا يساقى تورون لو يلا أن تودي هدي صار لونتا أو لوقة ترى ليقو كرسوبي أو لو وينت فرقة كل قال ده أنت لو ديرو درين درك قاربا نصلا حبق لون كاليدي هدات سأقول لو واقدنا لن كل لوكو كيلاهو ليدون بيك صور دامي أورن لقى أدي جودي كل لوجاني ما يان نحوهن ليل كلا علاية لقى الكتاريخ الجري نقدم بيكرنا نقدم بيكرنا وكبيرة أرارتها هدان للعصي لافو هل كا حفافتي إيه أرارتي أيون كبيرة بدورنا بدك واحد وصار دورنا حصروا ترانكي دبحيس كبرسي نوكي صومالو أي لهان ترتي سوء هان تري وايو وايو فلسي أي إنو رصو دالحيسا بريها ما نو دالحيسين أبوان وحينا نولا إن هدفك بيل كانت كيستو بل بلعيدي وحكا حسان كرتحل يدا فصحا هوا كلي لكن ميقا قبط بلين أدوح كسي حسطو ولكو سيدو إهان تري هدان لابو غفالو رنكستا ونرتاس النايد ووبك داغيني للي قدي قدو بدلي
وعدك حما ويني نرارتان حصوصتي اندهو لبيع لطي حاني لواقي كينتين مغلاء لي قديراي ومطا اندير قرطدي لنو تهين ليدي لحرق حنا والاق قطاع ويعبورها لرت أولو الموية دنكالي لو تدقي واي ومها قاستي لبياري لي قلق ساري ليه بالك رعي يدقي مروحة يدابد دوبريها ليقو كالدير يدابد دوبريها ليقو كالدير ليف يقراب دقعي لا لو بنان تري لو قويدا لايه دولغي لأدقي هوري لقنكي حدان ليهدو يدد بدي واي حبلد ديبسن ليهدو مضاقة لعلا بقر كيلي لو تيا لور ندبلي أوس لرران أو لو ضحريرين لي لبقى لحقو بحيري لحدا مريضاتكو لتشاما هنا دواقي الرهي لاكو مهات شيغي للنتونا دان تضي تمان لبكسو قادين لبنا بضا بيال لرران ودلبو مشاحيسو لرارتي بان دور شرعير هلي لمن دبو حاري لو الكود اي لما يستري انكو دي لبيع اللالات شي لحطاله لا عنا قدعي ولبها حاري لبدريه لرير يتاك للي تريضاتكو ونكبر واقضا لبان لرتو همشو دي لقاها أوبحا dalal iyo nagaar dheegis wada saaray dhaameelka dhabi toos u muray dhigtin lagu gaaray dhafuruurta gulsha la dhilo iyo dhinka hoobeela dhumbaha hangeeyo dhilan oo dheeyda lagu nuugo dhanaanka farxun shudhu oo dhaxda lagu duubay lika dhoor leh tamayul ku dhaxtaal dhadhan bariseed leh goobada xamako ku laran oo dhinac ka soo muuqda qariyood leh landergi gaayra dhaadheera unka duumbir laga soo qodiyo dhaabiyo kala nooc lub mareera dhubdaa ruuba dhan oo soo irtay midhaayada dharshaala ee dhigan la moodayo dheeflaha qaraafka isdhababay dhadhamad u fiican dhocor malaba dhextaa la geed dhansan gudihiis rumug dhooran dhowr lakabaho isugu dhiiqaystay kabad dhidban maydhex dheega sare dhabalo taan qaaday dhilowyahan dhalaal iyo casaan dheex u qurxaystay qadow dhirta dhalada uga muray oo dhiiba lagu qaydiyay dhimbeel ruuba dhacansaar bilcina iyo dhig ruud weysan iskudoon intaasoo isku dhafan oo dhan weeteeda oo dheeha noloshii abuur dhulkan dhaaya ku lahaay dhalan dhoolka dhacay baan dhigtiya dhabanka haystaay dhirbaxada haddaynaan ka dhimin dhaawacyadan gaadhay dharaar oo masku dheeraaday oo la dhay waayo dhan kastaba boor ku dhaco ayaanu dheehan doonaay dhowaanshaha intay taladu taa lagu dhaqaataay intuu dharabku sii taagan yahay dhaab caqliya keena dhaab caqliya keena ufeeco gidiq iyo dhasayn ku ay ku tahay dhamastii xeebta ama jeero iyo mayro tahay dhicirtii hawdka dhoombir fooxa caday dheera ku maran reydab dheeraraystay berdo dhumicule dheegsaar dayiba dhuuxad iyo higlo dhirta ubaxa dhammaan ka siman dhuunbaxyada daalo dhulka ay dhexdiisa degaan dhidabka soomaali dhumic xagar leh dhinac xuday ku yaal dhoosha labi saaray dheen dooxo dhex durdur mara dhowrka xidin duugo dhuun iyo cuba dhudaha isqabsaday dhuuxa tamareeda dhuur dherer leh dhool fooro dhacay oo ku dheeldheelo dhinacyaysay biyaha u dhow fooda dhiganaysa dhiir darisku wada dhaashato laaga dhinac raaday dhigaalka maadha isku raran dhirta gudaheeda dhikilka dhankastaba siman dhumucda doog yeeshay hiil dhalacad bul ku dhaadatay dhirra garab saaray burdhiise faaraxooda kaba iyo dhidow caleynaystay dhan u jeedsi baraar gabaldayaha dhinac u sii dhowra dhaag idhana dhuyucay istugsaday dhabu shareeroobay uda laama lowsha muray oo dheex fog laga dhowro dhash himira dhibic iyo macaan dhugasho eegeed leh dhumug xabaga dhabarka u dawaa dhareerkiiyo dhuuxa dhuunyaale malab dhigay dhadhaab dhuugma goda raacshay dhallaan ku dhuuqo faraha dhadhama leefaya armo dhubuqda aan dhibin cunaha dhayal u sii dhaafda milix dhaan dhanaanaysa dheri dhigayo muuqeed leh dhuux yare barwaaqada dhashay oo dhiga basbaaseeda dhowr mooha dhinac saar kariir dheega ku adkaysta jeerin dhugufsan sarmaan u dhow iyo dhacar lagu gaaday dhaansaarka baldhoolaha iyo dhusuqabuureedka dhiig jooje dhaymaha gala oo booga lagu dhoobo dharaar qaylo dhuun qaraariyaha dhicyo waabida isku dhoon intaasoo isku dhafan oo dhan weeteeda oo dheeha noloshii abuur dhulkan dhaaya ku lahaa dhalan dhoolka dhacay baan dhigtiya dhabanka haysta dharbaxada haddaynaan ka dhimin dhaawacyadan gaadhay dharaar oo masku dheeraaday oo la dhay waayo dhan kastaba boorku dhacay inuu dheehan doonaa dhowaanshaha intay taladu taa lagu dhaqaataa intuu dharabku sii taagan yahay dhaab caqliya keena dhaab caqliya keena dhankablaha dhankabsiga iyo baaruka dhankaa iyo dhankaa baahay dhirta kulanka dhex baxay xuruun salamac dheeraada salamac dheeraada dharmaydha gasaangasta iyo dhulun dhul gaashaaman dhul waran qambool dheeraran oo dhan kasta u jiifda dhuumaha keliyaha awstameer dhab u safaynaya dhanka qufaca tiiraha dhex mara
dhunta ka adeega guriyo fanka dhowr dowaalaha dhirta boqol kooda noqdaabka far dheeraha iyo dheega xayramadka xayramadka dhilashada jaleelada midaha ruuxa ka bislaaday ruux yare ruuxa ka bislaaday waarig dhalatay oo dhoolda ay hilaa dhayda ka adeeyay dhumucda adeehida bidhaan aad dhowr duntimo moodo dherer hereri laamaha dhugsaday iyo dhudaha jowdheerta dhammaatada qaroon dhaacisa dhiigga kaga taala dhabarka qurjeer qurjeen aarkan dhaday u dhoosha ku qaniino jilba dhiigga dhudhumada xagta iyo surad dhigiisii dhudhubaha masquul dhex galo iyo mawada dhiigga kaga saarta bari beeto dheef neef kadee oo ku dhaban dhaabo dharaar hore jadeeyada dhawaaq dhiro garaaceed leh jadeeyada dhawaaq dhiro garaaceed leh dhulka carrabluaad dhan u baxa iyo dheeha midha geeljir dhudhubaha shumkaxa dhooban oo qolana dhowr nooc ah inta jino dhanaana iyo intii dhuuxa ka heshiisa inta dheef leh ee boogaha dhayda ee dhiig safaynaysa dhammaan intuu dhooldi iyo dhibic soo saaro maraa dhibi leh maalay dhambugan dhidid madoobeeyey dhinacyada geydhaha amiray dhalada guudkiis dhunsaarka dhul xidid mara dhaqayo qoyseed leh dhigaha xakabka dhamac lagu dubo quutiyaha udubka dhacan saraba dhudhun iyo tacab dhisma guriyeeda ruux adag galoo dhibta karin dhaxanta jiilaalku dhagac siiyey ubax dhayacda ah dhulan huruudeeda sogsog dhibaar iyo cagaar dhuhubu sii daysay dhoosh qudhac isdhowtaariya dhudhubadaa jeexay dhoosha gob uga soo wurwura oo dhib amira daadshay dhegayaare meygaag dhabaca jiic ku dheeraystay dhextaala gobor looga dhigay dhiilibyadii hawdka dhid bare dharboob iyo cadaad dhuuca duur dhababay dharkayn iyo dhunkal dhaafkale u qaybsan timo dhiib leh dhex bahay gargoor dharab qoyaan yeeshay dhita afka dhingada la baxay dhiila lagu saabsho dhambuugaha qumbaha dhadinka iyo dhaashayaha kadiga dhinacyada farsamo loo dhigo oo laga dhaameelo dhuraha fandhaalada dhiilasha iyo xeedhe laga dhiigo isku dhoon intaasoo isku dhafan odhan wada jeedoo dheeha noloshii abu dhulkani dhaayo kulahaa balandho ka dhacay baan dhegtiyo dhabanka haystaa darbaxada haddaynaan ka dhimin dhaawacyada gaadhay dharaar oo masku dheeraaday oo la dhay waayay dhan kastaba boor ku dhaco aynu dheehan doonaa dhowaanshaha intay taladu taha lagu dhaqaajaay intuu dharabku sii taagan yahay dhaab caqliya keena dhuuriyada fardishii dhababacada dhagaxa saydhay ee dhuux idaadami jiray iyo dhay karuurkeed ee dhowrda iyo dhaqaalaha qabeen dhabarku xaylaystay ee dhoobada nugaal iyo fadhiyey dhididka ciideen dhowr dhiirin ayaa ka hadhay dhacay aatadae dhiirinihii libaax dheelmaday iyo dhalihii cawleeday dhibcaalaha shabeelka iyo intii dhiraha daaqaysay qaraar bay dhabihii wada mareen ka dhoof maroodigu uun dhaaya xumay ugaa dhiina ka tagay dhex ku dhaqanaydi dhoosay dacwo war dhulta oo dhammaantii dhulka dhibtan haloo dhaawo khawaadkeeda cabdicala imsa dhirta liisan bay leedahay dhirtii oo haddana dadkii waxay laleeyahay laga ilaaliyo oo dhirta hala daayo war wixii laga maarmi laha maasha allah abaan daahir aadan gorgor runtii waxaan odhan karaa dalxiis niyada qalbiya yacnihi jidh iyo joog iyo jowharada ayaa dhammaanta iyo aniga iyo intana daawanaysaba aada noo wada dirtay waxaan odhan karnaa xasan oo intii qawaday ee dalxiiskaa qawaday dadalkaanad lahayna iskaga dhoof iskaga dhoofeynu leenahay waa tahay abaan dalxiis qurux badan ayaa degaysay oo dhan walba ah oo duni kale oo wada barwaaqaah iyo dhulkii hore iyo dhulkii dambe ayaad suukaaya keentay hadday tahay duurjoogtii oo wax yaroo dacwo iyo wax lamid ay ka soo hadheen duurjoogtii oo dhammaatay hal su-aal baan u noqonayaa geedka qurjeenka ayaan doonaya inaad igu noqotid geedkaas soomaalida nin badan bay maqleen libaax baa isku duweeya geed bal geedka qurjeenka la idhahdo gabayga dhexdiisana aad ku sheegtay in libaax isku duweeyo abwaan in yar mad mistaag socofi aad bay udmahadsan tahay waxa weeye geedkaa qurjeenka la idhahda wuu jiraa geedka xaggan ethoobiya ayuu aada ugu badan yahay uu had iyo jeeraaleen buuraleyda ayuu ka baxaa geedkaasi waa geed uu libaax isku daweeyo dhul fog uga yimaado saanu taariikhda ku hayno dadka lafdiisuna dawaahaan ayaabay qaarkood u isticmaalaan marka wuu jiraa geedkaasi waa geed buuraleyda ka baxa oo caleen madooga ah waa tahay abwaan intaynaan gabayga gabayga xiga u gelin hal su-aal ayaan doonayay inaan ku noqdo oo la xidhiidha bilowgii barnaamijkeena dadka wax tiriya iskuma jiraan oo way kala qaybo iyo noocyo duwan yihiin dee nin waa ninka sida abwaanka adigoo kale ahi gabigiisina dusha ka haya nin waa nin markaas mobilka akhriyaya imika mid waa mid qalin ku qoraya ninna waa nin isagoo taagan tiriya
بل أجوان درجوين كي أي لهايين دادكاسي إن ير إنو دو إستحاسي حسنا ويد بادو مهاتسان تهي إنو مقعي أجوان ومعركتي كسو تيدا أينو إن ير تصالك صابحيني مركا دادكان سدح درجو كلابحيان وي قيب دو وحالابور حالابور دو حالابور لحاء ينين حالابور بردافيو بدوين وفق وانين دو لحاء ينفق قلوب ولبا قلوب كيسو راعي كرا صدح هذا إسكوما قلت ما يعني درجوي بك الله يستان ويكل فوقي إنن كستور دور هي صوت سمية أما دور يروى كما يا سمية ده درجتي دي أصليد أما قرين أما أبوان أما ده ما أعرف أصليد لو ما ترين إيه وهلابور حد قال قلت له ما يبارك وهلابور مركا وحوي يا واسو حوص سمية لكن درجوي إنك أي وحدي ما يجي وحدي ما يجي مركا ساس يوكل فوقي وياي هاي دور ما تنتهي وتها أبوان واحد دوني إناد يوحك سيسو waxaan doonayaa gabayga xilal jano inuu igu dambeeyo waxaan doonayaa gabayga gola dardaaran gola dardaaran hortay een hortay dhaqankeenii waxa halka la yiraahdo dhaqankeenii hore iyo dhaqankan maanta farq weyn ma wadhaya waa halkan la yiraahdo moobeelka anigu waxaan u aqaana gacan cod iyo muugbaahi ayaa wuxuu nagu soo kordhiyay aaladda maanta casriga ah ee dunidu kortay ayaa dhaqankeenii inay wax badan yeesho dhaawac ayay ugu soo kordhay een oo dhaqankeenu waxaad moodaa inuu waxyaabo badan telefoonada la iska barto qaybo fadlan laga wada xiriiro muqaaladan maanta casriga ah waxay soo kordhiyeen burburro fara badan bay ka qayb qaateen dadka dhinacyo badan way een hadaba inagoo waqtiyada dambe barnaamijyada dambe sharaxaad xog leh kaga bixin doonaa ay qaybihii qisada ay ku soo baxday insha Allah inagoo dib u dhigan doona een ayaa qisada aan dib u dhigan doonaa inantaan mahargeysa kula kulmay ee qisada la kulantay anagoo dib u dhigan doona hadii Alla ilaah insha Allah barnaamijyada dambe ayaa waxaan si waana guud ah ayaa waxaan ugu dacal maray haweenku waxa loo oran jiray xasanow waa hilib bisil baa loo oran jiray haweenku waa mahma Soomaaliyeed waa hilib gedaan yaalo baa loo oran jiray haweenku raguna waa haad baa loo oran jiray marka hadii aanay inaga oo maanta mawjado kale oo casriya dhex galay si galnay ayay haddana haweenku xilaalo markii horeba way ayay weylidii u joogsatay buur ayaa waxaanu si galay dhibaato iyo farabado dhaawacaya way haweenku waa maati maatiday ku jiraan dadka mas'uulka laga yahay la ilaaliyay ku jiraan waxa weeye hadaba dhaawac xoog la buugeystay marka aniga oo qisada isku xiri doona laakiin imika idin mar doona si guud ahaan waxaan u yar damcay inaan haweenka bal guud ahaan aan waaniyo marka wuxuu dhaqan guurka geeyiga ka dhacay ee goob kastaba gaari guriyahaaba lagu daawadaa galal afkoodii gucundhooyin baa daadsan iyo gabaari waaweyn waxaan gaar wax ugu sheegayaa gabadh aqoon dheere waa gola dardaarane imaqal gobodi weeyaan waaye waa gola dardaarane imaqal gobodi weeyaan mahmah gundheer baa ahayd gobodi miisaanka gabadhi inay awro tahay gibil cadweeyaan waa hilib gadaan saaran hooy kurada muuqaale ragguna waa haad giblema oo ku geydhame e kunna hoose ujo iyo wuxuu kugu dayaa gacan togaalayni kunna iyo wuxuu soo fidshaa googo lacageede xeelada iskarab guuraya xeelado iskarab guuraya ayuu gaada bixiyaa gabadhii yur aan odhan eebay gabax tidhaahdaay waxaan si gaar wax ugu sheegayaa gabadh aqoon dheere waa gola dardaarane ima qal gobodi weeyaan waa biya kaadima guur lagu qasaaraa jiriyo qocosho riiq dheer koombaartii munaafaqad guriyaan geed ismar iskiya beel guba been gurgurata oo xidid kala goysa waa ta isku dirta beesha ninkeeda iyo xididka isku dirta ayaa niyadana leeyahay ilaahayna taa kaama dhige bal taasina way jirtaa hadeen ragii sheegnay bal taana alla kaama dhige la soco marka wuxuu yiri beel guba been gurgurata oo xidid kala goysa oo gadii dhanxiirka uga shoon geesna uga baydhin waa gafka cadaab lagu galo iyo guriga naareede gadaana ilaahay kaama dhigo lagu guunoobay waxaan si gaar wax ugu sheegayaa gabadha qoon dheere waa gole dardaarane imaqal gobodi weeyaan way marka wuxuu yiri intaas soo gadaafaa jirtay gucundhadoodii waa horor gurgurta iyo duufaan gudaha habeenkii waa dabinna gaargaar u yeel iyo godod haliseede gubaadey asluubtii ugu garasho miisaaman haweenku waa nugul had iyo jeeraalana waxay u baahan yihiin aniga oo qisadii halka ka dhacday dib u dhigtay ayaa waxaan leeyahay
وأربل هواك يقولوا وين يستورا وشكونا وين كتلة تجل ولكن كيلو صوبنا اسلوب تلها دجناشي علىها اقيمين تلها اكرامين تلها قلبك عصرجي انك باربيين حق ولا جاهم كيف يستورا ها حسن وطاي ما هما هي هذا وا حسن وهذا هيستي عند ويديسي وحتى هواك هواك وحل وكابلت تبسو تابانا كبسو تابانا تابانا كابتو يا كابانا تبسو ويس ويدا ويدا ميت كابنا بيتبسا هي ميدنا ميت كابنا بكابتا وي هواك وهذه يدها الى هاي بحيو شيء او قال سن كبدو ونعكسني ايه لتنا هي وقبضا اسدافسا هي قدومر كرة اسدافية وقبضا وإلهي كتبتي سي قرآن كيسا كشي اغاي هادي الله هلو مانتو مانا ويسك فريد وحوي قبضا اسطابة هاله وي قبضا ننكا قبضا ننكا في عنقبا وحلقو قرطا قولها ايا لغا قرطا ننكا ليغان وحوي لنشري وكاشكو قولا يما دابو لنشري ونمو والما قبضي سهل كان قولها قيد كي يكتبيو وانقرانيا marka garta lagu jiro ninka gabadha xun qaba adduunada waxa ugu xun xasanow ninka dhibaatooyinka gurigiisa kaga kacda ninka hawl kasto ka gaashaan kara laakiin dhibaatooyinka qoyska guriga kaga kacda kama gaashaan waa dagaal sokeyo oo toosa ha waa toos ugu xun ugu balaaran oo dadka qaray inay loo duuliyo hoose waxa way ninka raganimadiisi iyo hankiisi iyo miisaankiisi iyo higsigiisi hoos u dhacaya midna way la dhaa oo qeyrkiiba dhaafisanaagto midna way la soo hadhaa midna sareey hoose ba kala marka waxa weeyii tusaale ahaan hadan yar ka soo qaato sidoo ahaan jiray iyo sida gabdhaha wanaagsan aynu ku dhaqaanay ahaan jireen iyo soo dhaqan ku ahaan jiray een nimba la yiri wargartii waa digi geedka fadhiyay arrinkii maxaa lagu soo gooyay baa yiri waxaan dhig badan qabay way balka warran arrinkii warku ka soo kacay uu geedkii buu wallahi waa fadhiyay demoy waayo xiskii siina oo baa ku furan waa tiilayri salka kama fadhiya qeyla dheer haween nidi suuysay saakana maxaa ka soo yeeri loo sawiray qalbigiisu waa maqlo jooga maqan buu labada meeris bixin ku hadlay ee garta iyo lagu biyashubay ee laga tashanayay ee laga shiriyay nabo ogaba marku soo kacay buu yiri wallahi mooy wadaa oo fadhiye garan maay ki gabadha fiican qabay ayaa isagoo moral ku dhisan yahay oo jirkiisu u dhisan yahay oo quruxdiisa iyo in maskaxdiisu degan tahay oo wixii qodob qodob la socdaa saas uu kaga yimid jir marka guba dumarku waa shayada ragga isdaafiya allah inuu hagaajiyo amin watahay abwaan daahir aadan gorgor daawadayaal halkaad naga socotaan waa telefishinka codka bariga afrika iyo barnaamijkeeni ardayga dhaqanka intaana barnaamijka soo xirin waxaan ku soo xiri doonaa hal gabay abwaan kaasi hadduu ahaa kiyaad kaga hadashay baliyara deeliga waxaan u geli doonaa gabaygii gobaad xilajano oo toddobaadkan aan doonayo inaan ku soo gabagabeyno gabadh xilajano xasan oo aad baad u mahadsan tahay een waxa weeyii een hortay tusaale ahaan wuxuu ka soo bilaabay oo yiri gabadh iyo ninkeed way isu gogol go iyo liibaani waa gada ay diinteenu tiri waa gada ay diinteenu tiri guur xalaaleede inuu guriga guux kaga furmaa geed kale la waayi gidaar buu fariistaa dhulku godad ka jeexay qeyrkii ma gaari ee cidlo gowda ku hayaay inkastoo in dheer garatay yahay guurti tala keenay geesuun baa banaan oo sibu u garbidayay gabar diinta garasho iyo xishood guul la fahansiiyay iyo raaliye ninkii guursaday gaaro guul wacan geesiinkuna waxba kuuma taro aad gacanta saartahay waa go'aagiyo kugu gubtay oo garab la'aaneede gabar diinta garasho iyo xishood guul la fahansiiyay iyo raaliya ninkii guursadaa gaaro guul wacan goblantadan adduunyo ayaan gafdhaa cidi ka waayayna gabadh uu ninkeedoo daayari guudka ka ciroobay oo ay garbihii soo goteen oo cidi la golayoobay oo gaafureegaa ka badan guudka dhagaxaase quradaad ka garataa inuu galay wareer weyne guryaha ku dumay baan ogahay galalafkoodaasi kifka guryaha ku dumay baan ogahay galalafkoodaasi galdarada nasiib gala baxsho ayaan laga gayoonayni gabadh diinta garasho iyo xishood guul la fahansiiyay iyo raaliya ninkii guursada ayaa gaaro guul wacan gabadhaan
gabadhan gudoodiga aqoon qoraba halaynta gabadhan gadaafi aqoon xeeladaha guura gabadhan gidaarada duryamin gabal iyo waaba gabadhan gurigiya dayicin oo gabin dhalaankeeda gabadhan fudaydu waa balay geeskasta u maaxid gabadhan dhaabeel ka quran oo ariga galab roodi way gabar diinta karasho iyo xishood kuu la faansiiyey iyo raalliya ninka guursada gaadha guul wacan gabadhan jidhkeeda bedelin guulla u abuuray gabadhan xishoodkiya ka tegin gobta dhaqankeeda gabadhan socdaal uun ku jirin gaadhiyada saaran gabadh xumi ninkeeda cadaab ay ku gelaysay uu go'aan ka gaadhaa nin ragi gucushadeedaasi garweynadu kulbay soo gudhaa oy gabagabowdaayay gabadhan cadaawaha u jabin gucurkiiyo tuuga gabar diinta karasho iyo xishood uu la faansiiyey iyo raalliya ninkii guursada gaadha guul wacan gabadh sharaf leh garyaqaan u dhalay geesii tala keeni oo aan gadaafiye aqoon xeeladaha guura oo duco gingiban waalidkeed guura dhigga u saaray gaaridaa ninkii garabsada ayay guushu harisaay gabadh diinta karasho iyo xishood uu la faansiiyey iyo raalliya ninkii guursada gaadha guul wacan aniguna gadaasaan rabaa gurigalkeedii gubaad xilo jannaan doonaya inaan guddoomaayo gidigiinba aamiin ducada igu galaa mise buu aamiin marka xasrow waa waxyaabaha la isku dhaafay bay ka mid tahay ee ilaahay bixiyo insha allahu bismillahu kariin hawlo badan baa iska jirjira marka waxa weeyaan haddii aan intaa yaroo tusaalaha kuu sii raaciyo waxa jira had iyo jeeraale dadku waxay in badan ay isweydiiyaan bar hadda maahmaahyadii saddex layd ahayd iyo xagga dhaqanka iyo dhaqankii horeeya dhaqanka maanta farqiyada u dhexeeya marka tusaale ahaan haddaan yaroo tusaalaha kaa siiyo waxaa la yidhi gabadh saddex bay ku gudashaa lix bay ku gudashaa marka hore saddex baynu kala qaadayna waxaa la yidhi dhaban hala ahaato oo marna ha ahaato hana dhaqan daraato saddexdaa way ku gudashaa saddex kalena way ku gudashaa hadhaga adkaato hooyadeed hadhinac taalo hala dhawaaq dheeraato maxaa isla doontay saddexdaana way ku gudashaa waa ninkayna leeyaalkaamaba hadli karayaba way dhawaaq dhaadheer tahay way dhaga adag tahay maxaa tidhi awrtiya awrti sawti gabti halkan daaqaysa abel ilaahay ka qaabalaa moral iyo hooye nabaqa hooye awrti tolma lasoo xiray wuxuun baad sheegtay wuu naxaya ninkiiba hadli kari maayo ina leeyaalka ama reerka la degana marka dhawaaqi baa dhaadheer dhagaadegina waa ku jira markaas hadduu yidhaahdo walaal heedhe tolow arigii maanta tolo kuwa yarma qaar baa ka lumay caruurta waxay igu lahay qaar baan weynay arigan baad sheegtay adiguna waxbana may lumine caruurtaada weydiiyo aryo hooyeyna maqline ninkaa nafibu kuma jirtayna leeyaalka marka waa inad nintii dhegaha adkayd inankii qabay weeye dhawaaq dheeray haddaba haddii aynu intaa kasoo gudubno saddexna way kugu ladhaa dumarku saddexna way kugu dhistaa waxay kugu ladhaa gabadhi ha kuu dhaqaale ogaato oo ha kuu dhowrsanaato ha kuu dhaqaale ogaato oo ha kuu dhowrsanaato oo ha kuu dhega nugulaato saddexdaana gabadha way kugu ladhaado qayrkaabay kugu dhaafisaa taasi waaba xero jannadeenu sheegayna waa xero janno soomaad gara waa deeqaha ilaahay bixiye ka mid tahay marka waxa weeye sidaasay u kala duduwan yihiin una kala gadisan yihiin waana shayga waxaa la yidhi ninkaa faras fiican iyo ninkaa gabadh fiican weligaaba ma gaadhid baa la yidhi ha marka xaqulahaasayna iyaguna sidaa ahan jirin waa tahay daawadayaal wuxuu ahaa kaasi abwaan daahir aadan gorgor taxanayaal badan oo dhowr ah ayaan doonaa daawadayaal inaan idiin soo gudbino maxaa yeelay abwaan gorgor waa badweyn aan laga geyan doonin murtida miisaanka iyo hawraard uu inoo hayana mid aynu ka dhargi doono ayay noqon doontahay toddobaadkan iyo barnaamijkeenii ardaaga dhaqanka halkaasi ayaan ku soo koobi doonaa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam
هجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجوري جاجا حفيز كاجا إيو جوب تاع الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121